halkan waa city waxaan ahay raaga xasan umar barnaamijka xuraansiga qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka oo lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug baarlamaanka jubbaland oo lagu wargeliyey inay ku soo xaroodaan magaalada kismaayo iyo diyaarad sidee gargaar oo soo gaartay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida balse waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya aynu ku horeynay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaa lagu doortay kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka sida warkani uu ku sii anbaqaaday cumar guuxgudiga hirgelinta maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxa uu ku qabtay doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ka soo gelaysa deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug kuraastan ayaa waxaa ku tartamayay musharixiin dhowr ahaa waxaana kursiga koowaad ee hoob 138 ku wada tartamay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo musharax kale ee naciimo xuseen cali waxaana ugu dambeyn ku guulaystay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kadib markii ay tanaasushay naciimo xuseen cali sidaa darteed waxaa doorashada si rasmi ah kursigaasi hoob 138 ugu guulaystay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo helay 86 cod kursiga labaad ee hoob eber eber 7 waxaa ku wada tartamay faarax cabdi diini iyo maxamed cabdi cali waxaana ku guulaystay faarax cabdi diini kadib markii uu tanaasulay musharixii la tartamayey faarax cabdi diini ayaa cod gacantaag ah waxa uu ku helay 76 cod oo ahayd dhammaan ergadii goobta ku sugnayd kursiga saddexaad ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa isna waxaa ku guulaystay cabdulaahi aadan kulane oo helay cod gaaraya 101 kaasi oo ah dhammaan ergadii ku sugnayd goobta waxaana tanaasulay xasan cabdi jaamac oo ahaa musharixii la tartamayey raysal qorane abshir ayaa ku guulaysatay kursiga tirsigiisu yahay hoob eber 53 ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka doorashadiisuna ka qabsoontay magaalada dhuusamareeb cumar guxurbaynta city xildhibaanada baarlamaanka jubbaland waxaa la faray inay dib ugu soo noqdaan magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulkaasi sida warkani uu ku sii anbaqaaday sakariye cismaan cabdi guddoomiyaha baarlamaanka jubbaland ayaa xildhibaanada maamulkaasi ugu baaqay inay soo xaadiraan magaaladaasi loo furo kala fadhiga xiga ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi jubbaland xildhibaanada baarlamaanka ayaa qaarkood ku kala maqan fasax qaarkoodna ayaa fasax u aaday wadamada kale ee caalamka guddoomiyaha ayaa xildhibaanada dhammaan ugu baaqay inay si degdeg ah u soo xaadiraan magaalada si loo furo kala fadhiga xiga ee baarlamaanka si loo dardargeliyo howlaha horyaala baarlamaanka jubbaland maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 2aad 2022 waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan golaha wakiilada dowlad goboleedka jubbaland meel walbay joogaan in ay soo xaadiraan xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka jubbaland kismaayo ee kumeelgaarka ah si ay u gutaan shaqadoodii ee ay ugu adeegayeen shacab weynaha dowlad goboleedka jubbaland waxaa la gaaray xilligii uu furmi lahaa kalfadhigii 4aad marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka jubbaland dal iyo dibadda meel alle meesha joogaan in ay si degdeg ah ay usoo gaaraan insha allahu magaalo madaxda kumeelgaarka ah ee kismaayo si ay u gutaan shaqadooda dastuuriga ahayd marka intaasaan insha allah hadalkay kusoo koobayaa waxaa mar labaad aan ka codsanaya golaha wakiilada dowlad goboleedka jubbaland si degdeg ah inay usoo gaaraan shaqadoodii waajibka ahayd ee kalfadhigii 4aad in ay shaqadoodu sidaa u gutaan insha allah zikriye cusmaan cabdi zakir soomaali warbaahinta city
wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay gargaar ka yimid Imaaraadka Carabta sida warkani uu ku sii anbaqaaday Umar Guud garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayay ka soo degtay diyaaradan oo ka timid waddanka isutaga Imaaraadka Carabta waana diyaaradii saddexaad oo sida shaxnad gargaar ah kaasi way ka soo dejisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xubno ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa kala wareegay gargaarkan masuuliyiintii la socday diyaaradan ka timid waddanka isutaga Imaaraadka Carabta wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaarkan la gaarsiin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dalka waxaana ay sheegtay in lagu bilaabi doono maamulka Hirshabeelle oo xilligan dhibaato xoogan ay ka taagan tahay waxaan halkan u taagannahay aniga iyo liigeyga dhinaca wasaaradda gargaarka iyo dhinaca guddiga gurmadka abaaraha ee Jamal nagalu joogo awalan waxaan soo dhaweynaynaa maantana sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta waxaana la joogaa safiirka Soomaaliya ku fadhiya Akhi Aziz Maxamed iyo Ra'iisul Wafd Imaaraad oo ah isagana Maxamed Kale waa sahaydii oo sii soo daba socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobollada dalka maantana qaar baan sii rarayna dhinacaas iyo Hirshabeelle raashin ka horo yimid si loo faaruqiyo baqaarka ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zaidna ay ka dhabeeyeen sidaasi la mida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zaid raashin keliya maaha dad iyo dunyo ayaa biyo u dhammaanaya waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta ee dadkii dunyada ahaa haddii Allah uga kala ogolaado sahaydaanna waxaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedyada kale si meelaha u kala dardaran dadka Umar Guxur Baynta City Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha iyo sababtii ka dambeysay Sakariye Cismaan Cabdi ayaa warkan si aan baqaday Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay sababta gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya loogu celiyay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka afyanka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Fataax Aadan Xasan oo shir jiraayay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gudoomiyaha sababta loogu celiyay garoonka ay tahay in ciidamo tiro badan iyo hub culus la aadi rabay baraweed oo afyanka sheegay in aan looga baahnayn ayna jiraan ciidamo fara badan oo dowladeed dhinaca kale afyanka ayaa sheegay in qof walba oo musharax ah loo ogol yahay in uu wato ilaalo gaarayo 4-3 eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidankiina la hakiyay markii dambena la ogaaday inuu wato gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muuday loona laguna wargeliyay in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5-4 sababtoo ah Baraa waa deegaan xasiloon waa deegaan ammaankiisu sugan yahay ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo ugu horeeya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka hadaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya qof kasta ha ahaado ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay mas'uul ka yihiin amaankiisa sugidda amniga sugidda doorashooyinka waxaana har iyo habeen u teedsan ciidan booliska Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidada u taagan in ummadda Soomaaliyeed ay si xor xalaal isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqeystaan mana jirto sabab qof wax dooranaya qof la dooranayo oo uga baqi karo deegaanka Baraawe oo amaankiisa uu sugayo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida Dikriye Cismaan Cabdi Zaki Soomaali Warbaahinta City
maamulka iyo shacabka garbaharay ayaa ka jawaabay war saxaafadeed maalintii shalay ahayd ka soo baxay magaalada Kismaayo sida warkani gobolka Gedo uu inooga soo diray Maxamed Warneere. Waxay ka hadleen wixii ayaga loo yeeriyay oo maxaa loo yeeriyay inay dhahaan ma taqaanay waxay ku hadleen garbaharay ay ciidamada faragashadaan xilli maalintii shalay ahayd war saxaafadeed laga soo saaray kulan in muddo ka socday magaalada Kismaayo xarunta kumeelgaarka waa Jubaland kaasi oo lagu sheegay in garbaharay aan lagu qaban karin doorasho ayaa waxa arintaas ka jawaabay maamulka degmada garbaharay xarunta gobolka Gedo kulankan uu socday siyaasiyiin waxa garad iyo odayaasha gobolka Gedo ayaa lagu sheegay in wararka sheegaya in garbaharay aan lagu qaban karin doorashada golaha shacabka ay tahay mid la doorayo in lagu dhaca kuraasta taala halkaasi nuqul kamid ah warmurtiyeedka oo soo gaaray warbaahinta City ayaa u qornay sida ba in dowlad goboleedka Jubaland ee Soomaaliya soo magacaawo dowlad goboleedka Jubaland ee soo magacaawda maamulka cusub ee garbaharay si waafaqsan qodobkii 3aad ee heshiiskii 27kii May 2021 waxa xusid mudan in maamulkan hadda ka jira garbaharay uu u tanaasulay heshiiskaas diyaarna uu u yahay in uu talada degmada ku wareejiyo maamulka cusub in guddiga doorashooyinka seat iyo fit ay yimaadaan goob doorashada garbaharay oo ay qabtaan doorashada iyadoo ay ciidamada AMISOM sugayaan amnigooda lambar 4 maamulka degmada garbaharay wuxuu cadeynayaa inuu san jirin wafti ama masuul ka socda Jubaland oo loo diiday inuu garbaharay yimaado lambar 5 bulshada garbaharay iyo guud ahaan mid gobolka Gedo waxay waqti dheer sugayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee la xiriira doorashada waxayna horay uga codsadeen ra'iisul wasaaraha in doorashada Jubaland lagu bilaabo goob doorashada koobaad garbaharay baaq maamulka degmada garbaharay waxa ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha inuu qabto tilaabooyin maanga inuu qaado tilaabooyin maangal ah oo uu ku fulinayo ballanqaadkii uu u sameeyay bulshada garbaharay iyo guud ahaan mid reer Gedo kadib booqashadiisii 10kii July 2021 iyo heshiisyadii doorashooyinka isla markaana damaanad qaaday xuquuqda reer Gedo damaanad qaaday xuquuqda reer Gedo una gogol xaari kara xalinta tabashooyinka ragaadiyay Jubaland wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hay'adaha caalamka dawladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa looga baaqay inay gargaar geysiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan sida warkani magaalada Baladweyne uu ka soo diray Cabdiqani Cali dadaalada biidhaaminta oo ay wadaan guddiga gurmadka abaaraha ee magaalada Baladweyne ayaa waxa ay maanta bii garsiyeen deegaanka hoos yimaada magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle guddiga oo isku jira culimo-diin iyo ganacsato ayaa sheegay in shacabka deegaanada qaar ay wajahayaan dhibaatooyin ay ugu horeeyso biyarid waxaana dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamka iyo maamulka Hirshabeelle ay ugu baaqeen dadka ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah giyada farbakalay iyo maxamud gacal siddeedaas goobada ayaan maanta waxaan geeyayna biyo nadiif ah shalay maalinta sabtidaana waxaan gaarsiinay biyo nadiif ah ayadana sideed kala booyadood ee galbeedka magaalada Baladweyne insha Allah gurdiga gurmadka abaaraha wuxuu u taagan yahay dadkaas walaalaha ah ee naf iyo maalba ay maartay maxay dhaafeen naf biyana ma lahan baadna ma lahan qofka aad u tagtana wuxuu ugu horeeyo ku weydiinayaa waxa waaye biyo wabaad waxa halkan taagan waa guddigii gurmadka abaaraha saaki waad arkaysaan booyada ayaan maartay hoos taaganahay waxaan u direynaa dad iyo dunyo tabaaleysan oo dhammaan gobolka ah hadda korna waa dirnay ilaa 65 booyadood ayaan dirnay marka waxaa loo baahan yahay gurmad kale oo wax bixinaha loo baahan yahay dadkana dhageysanayo dadku ma sinno wallahu faddala ba'dakum ala ba'din ayuu ilaahay leeyahay dadka ilaahay wax siiyay inay yaani mutaqana ay wax la baxana la rabaa ay dadka yaani u gargaaraan intaan isku gargaarayna ayuu ilaahay noo gargaaraya marka waxaa loo baahan yahay dadkaas inaan gargaarno
وتعاونوا على البر والتقوى إلهي وحليه وناجة إيه التقوى اسكوكو كالمية ولا تعاونوا على الإثم والعدوان يعني لإسكوكو كالمين الدم بقل إيه عليتا مركضتك إلا الله وحسيي وحن عد قابن يعد ذربا يعني متغانا أنكو قارسينينا dadkaas in loo soo deegaanada Matawan iyo Maxaas iyo baladweyne oo ah meelaha ay abaaraha inta badan ay ka jiraan ayay ka socdaan biyo dhaaminta ay wadaan gudiga gurmadka abaaraha ee baladweyne Cabdi Qani Cali Quality warbaahinta City baladweyne halkee ayaa laga keenaa jikooyinka cunada lagu kariyo warbaahintan waxaa soo diyaariyay soo jeedinaya Sakariye Soomaal dhowo waa uu ku dhaqanno sameysano in ka badan todoba sano ayay ku howlan tahay sameynta bujikooyinka cunada lagu karsado. Waxa ay ka sameysaa dhoobo iyo ashyaa kale oo lagu lamaaniyo. Sameynta bujikooyinka idin uunsiga iyo waxyaabaha la halmaana. Tuulada Diilaa baan ka imid dhoobo waa unku ku dhaqanno sameysano. Saacadan buriga Johor oo sabti tahay aan soo galnay magaalada Johor dhoobadii aan soo qaadanay ijaaran ku soo qaadanay kuwaas aan naqaf ka dayo haynaay xabdii 4:15 saas aan ku gadanay marka aragtay maalmihii mise waa dhoobada oo kaliya wax kale lagu daraa ma jiro ha jiliyaal cadeeha dhoobada jiliyaal lagu daraa markaas aan la sameeyaa walxa duurta laga jirinaa hadana ayaa lagu gaduudinaa qoryaal soo daldala coos aan la saaraa waxaasaan arsaq dhigin oo haynaa markaas ay ku soo safartay bal ganacsigooda ka waran midiin socdaa waa noo socdaa marmar dhaaxa nool yimaad marna ma la imaanaa saas leeba ka dhac ka dakwa marka meeqa sano aad sameynaysaa dhirigaan ku dhex jirtay dhirigaan waxaan ku dhex jiray 7 sano 7 sano sameynaysaa ha ahe bal intaaga soo beertay ma dhaxala mise waa farsamo adiga la timid ciidii dali bank soo gaari marka waa mid dhaxaltay ku yimid ahe farsamooyinka jikooyinka waa mid kamid ah farsamooyinka qadiimiga ah ee dalkeena waxaana lagu farsameeyaa jikooyinka deegaano badan oo dalka ah inkastoo oo ay kala duwan yihiin habka loo farsameeyo Zikriya Usmaan Cabdizakii Soomaali warbaahinta City Jawhar guud ahaan saaxiibyaal waxaan intaasi aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Jawhar kulankan kulankii saxiga nabadgelyo